Wadayaasha Mooto Bajaajka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka warameen shaqadooda inta lagu guda jiro maalmaha xurriyadda. Warbixintan waxa ku eegay magaalada Muqdisho ee naga soo diray wariyaha Ayuub Aadan Hassan. Iyadoo lagu guda jiro toddobaadka xurriyadda ayaa dadku waxay u dabaaldegayaan maalmahan qiimaha aadka u weyn leh. Waxa ayna aadayaan goobo dalxiis ah kuwaas oo ay ugu talagaleen in sawiro iskaaga soo qaadaan iyo muuqaalo kuwaas oo ay kula dabaaldegayaan maalmahan xurriyadda. Iyadoo toddobaadka xurriyadduna ay tahay, waxa ay dadku cabasho xooggan ka muujinayaan mootooyinka kuwaasoo qiimo koror uu ku yimid. Mootooyinka ayaa awal waxaa lagu raaci jiray qiimo $1 ah, haatanna waxa ay maraysaa $2 meesha $1 looga raaci jiray, halkii $2 waxay haatan maraysaa $3 iyo bar. Qiimo kororka ayaa waxyaabaha sababay, waxa ay dadku ku sheegayaan in dhalinyaro badan oo aad u daneynaya in ay dabaaldegga ka qayb qaataan ay bannaanka u soo baxeen oo ay xurriyadda maalmahaasi ka qayb qaadanayaan. Haddaba qaar ka mid ah dadka raaca mootooyinka oo cabasho ka muujinaya ayaynu mikrofoonka la dhex qaadnay. Mootooyinka marka hore xurisi aa jireen, maanta markay feestada jirtay waxyaabo kale mikra jiraan oo kaleetay dabaaldegga. Mootooyinka saaid aa lagu qaaliyayaa, waxaa waaye meesha shalay $1 lagu raacay, maanta $2 lagu raacaya, meesha $3 lagu raaci jiray $4 lagu raacaya. Marka qiimaha saaid ay usii macnaha qaali ugu dhigeen. Gagorta maalin bares u jiran waaye mar walba shal markii labo lagu raacayo kaleeto, maanta $3 ama $4 lagu dhahaya, gagorta dhamma way jirabo. Bajaajleyda runtii waxa weeye meel $1 ugu tagi jiray bay dadku waxay kaga qaadayaan $2, meel $3 ugu tagi jirana waxay ka qaadaan $4. Marka waxa weeye macnaha maalmahan oo kale ka faa'iidaystaan say macnaha ii sheegay lacag saaid say u heli lahaayeen bay ka faa'iidaystaan. Maanta oo kale munaasabadda markay jirto ama maalmaha iidoo kale, aniga xaajigaygii caruurta waa soo baxnaa, naa usoo dalxiis tagnaa, waa imaanaa. Maasha allah, laakiinse bajaajka markii aad rabtid balaagsi oo kale aga soo raacis aada iskulu daalsiyaad oo kale ige $1 marka hore qaadan jiran, hadda waxa ku dhahan $3 $2 iyo bar. Haddii aan ka soo raacis gaashaan dhigo oo daljirka dasan ku keenaya oo kaleeto $5 uu ku leeyahay. Marka maalmahan oo munaasabadaha jiraan iyo maalmaha iida isku mid maahan, iyo xataa maalin jimcadii khamiista way ka qaalisantaha maalmaha kale. Ma fiicantaha walaada qiimooyinka hore iyo qiimaha inkastoo qaali u yahay, laakiin waxaa dhihilan maadaama xurriyad waa maalmihii isbuuc xurriyadda lagu jiro, qiimaha noola raqiisa dhihina iyagana dabaaldegga dhinaca nagala qaybsadaa. Sidoo kale waxaynu weydiinay mootaleyda sababaha keena qiimo kororka iyo waxyaabaha la isdhihi karo waa ay ka faa'iideen toddobaadka xurriyadda. Maalmaha xurriyadda waa maalmaha aan shaqaysano sida maalmaha iida oo kale, waa maalmahan aan shaqaysano sida xurriyadda oo kale. Dadka dabaaldega meelaha xiisaha aado maalmahaas lacag aan ka sameynaa maasha allah. Meeshii macnaha hadday hal loo qaadahay laba aan dhahnaa macnaha xurriyadda lagu jiraa. Meesha laba ugu qaadno $3 ku qadna, meesha $3 ku qaadno $4 ku qadna, maadaama feestada jirto. Maantii maalmaha xurriyadda horto waa mid aad ugu faraxsannahay haddaanahay bajaajleyda magaalada Muqdisho. Tinjirtana waxay tahay magaaladu horto dadku waa dad racaracan u socda, waxbaa la helaa maasha allah, laakiin lacagtii sidii dadka looga filayay maalmaha xurriyadda ma naqanayso, maxaa yeele dadkii waa dad isla socda racaracan, 11 u socda farxadda ku wadaagaya inay waddooyinka caalankii la maraan. Marka way jirtaa dad yaroo raaco, laakiin sida zaa'idka ma badna, dadku waa dad raba in ay raxraxan u socdaan. Wallaahi si fiican u shaqaystaan biryaani xurriyadda aad iyo aad, meesha $3 lagu qaaday $4 ku qaada $5, maasha allah. Maalmaha kale waa ka wanaagsan tahay aad iyo aad, maalmaha ciidda iyo maalmaha iyo xurriyadda aad iyo aad loo shaqaystaa. Maalmaha xurriyadda iyo maalmaha kale isku mid maan, maalmaha xurriyadda shaqada meesha $2 lagu qaaday $3 ku qaadaa, meesha $3 lagu qaaday $4. Saasay tahay dhalinyarada badanaa qaar baaga muunaas jirto, hataa xurriyadda iska rabo inay calanka kor u qaadaan, kii hal heesto u qaadanaa, kii laba sidoo kaleeto. Maasha allah walaa maalmaha xurriyadda maasha allah soo dhaweynayna, waayo maalmaha feestada saddexda maalin lacag macquul maasha allah oo laga shaqayn jirnaa soo kashtaan. Qofkii haysanin iyo qofka oo janxanuun jira xataa waa ku qaadanaa, ninkii meel laba lagu qaadaa ama $3 lagu qaadaa halay barada heesta waa ku qaadanaa dhexgelise. Maasha allah calanka kor u qaadaan maano, calanka kor u qaadaan, haa tiliixda juun waa maalinta xurriyadda. Ayuub Aadan Hassan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.